tartankan ciyaaraha kubadda cagta oo loogu talagalay in lagu xoojiyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada xamarweyne ee saraakiil ka socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dadweyne kale oo aad u fara badan ee ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana ciyaartaasi ku tartamayay laba kooxood oo kala matalayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabka ku nool degmada xamarweyne. Tartamadan ciyaaraha ee ka furmay degmada xamarweyne ayaa waxay socon doonaan muddo 3 maalmood ah. ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badneyd ayaa waxaa u soo daawashay tagay dadweyne aad u fara badan ee ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmada xamarweyne. Waxa ayna soo jiidatay ciyaartaasi dadkii daawanayay gudoomiyaha guddiga sportska degmada xamarweyne Cabdullaahi Jeelaani Maxamed oo ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyay tartanka ciyaaraha ee ka furmay degmada xamarweyne. anigoo ku hadlayo magaca sportiga degmada xamarweyne, mar walba mar horeeyo iyo haddaba iyo beri baxan u taagannahay qof walbo dhiirigeliyayo sportiga dhalinyarada inaan soo dhaweyno. Hadda waxaa tartankan soo abaabuliyay booliska, taliyaha booliska degmada iyo guddiga degmada xamarweyne. gudoomiyaha degmada xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in tartankan ciyaaraha kubadda cagta ah uu wax weyn ka bedeli doono isdhexgalka bulshada, isagoona u rajeeyay ciyaartoyda inay muujiyaan ciyaar wanaaga. maanta waxaa farxad inoo ah in aan dib u furno ciyaarihii hore nalogu bartay oo mar waliba aan ciyaari jirnay. maantana waxaa ciyaaraya 4 kooxood. waxaan ciwaan ugu dhignay ama uu ku saabsan yahay sida boorka aad ugu jeedaan ololaha kor u qaadista isdhexgalka bulshada iyo booliska. ciyaartan ciyaarihii hore wax badan ay kaga duwan tahay. 4 kooxood ciyaaraya, 2 kooxood waxay matalayaan dadka shacabkay matalayaan oo caadiga ah, 2 koox ka mid ahna waxay matalayaan booliskay matalayaan. marka taasna waxay daliil u tahay in shacabka ama dadka reer xamarweyne iyo booliska isdhexgal iyo wada shaqeyn uu ka dhexeeyo. taliyaha saldhigga booliiska Fareedood ee degmada xamarweyne gaashaale sare Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar oo furitaankii ciyaartaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo tartamada noocan oo kale ah ee lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada. booliiska iyo bulshada waa arrin aan aad u xiiseynayno, aan jecelnahay inaan kamiro dhalanno. maalintii ugu dambeysay hadalladeenni waxaa ka mid ahaa xamarweyne meel la tuuro ma leh. marka waxay kama tahay waxyaabiina soo jiitay kamid ahay sbartiga 8 Agoost aan lii soo magacaabanaya degmada automaticali markii aan soo biirana waxyaabii ihamikeli waxay kamid ahayd guusii 17-ka degmo waxaa soo qaaday xamarweyne. marka waa kula daartay degmada degmada marka waxaan rabnaa inaan sii wadno wax walba inaan halkaas sii wadno. waa maasantihiin haddii annaga amnigana sugnaana wala ogyahay, laakiin gudoomiyaha degmada annaga ciyaarta ka dhahaysa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.